goobta aan ku qabanaynaa xaflada 18 Mayo waxay tahay xaafada calaamadaha gaar ahaan Star 4 garoonka Faganda Stadium. Wax dhibaato ma jirto. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa in 8:40 saacadood asxaabta mucaaradka ay u shaqeynayaan. Goobta aan ku qabanaynaa xaflada 18 Mayo waxay tahay xaafada calaamadaha gaar ahaan Star 4 garoonka Faganda Stadium. Guddiga qabanqaabada heer qaran ee xisbiyada mucaaradka Soomaaliland ee xuska 18 May ayaa shaaciyay goobta ay u asteeyeen taageerayaashoodu inay ugu dabaal degaan xuska 18 May. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ah ee u cid iyo xogayaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa ugu baaqay taageerayaasha labada xisbi inay ilaaliyaan amniga, sidoo kalena u hoggaansamaan amarka ciidamada nabadgelyada. Ayaanu ku qabanaynaa 18 May marka tahay habeenimidka. Sidaa la wada socotaan baa xisbiga u cid iyo xisbiga Wadani waa laba xisbi oo aad u waaweyn. Meel qaada ma hayno taageerayaasha xisbiga Wadani iyo taageerayaasha xisbiga u cid meel qaada lama helayo. Muhiimadeedu laakiin waxay tahay in go'aanada ay gaareen asxaabta mucaaradku inaanu fulino oo aanu meel ku qabsanno gooniya oo ay xisbiyada mucaaradku ay leeyihiin. Xarumaha xisbiga u cid iyo xisbiga Wadani waxay shaqayn doonaan 8:40 saacadood ee soo socda haddii Ilaahay ilaahdo. Way shaqayn doonaan, taageerayaashooda ayay u shaqayn doonaan. Waxaan rajaynaynaa inay si farxad leh ay nagu dhammaato. Asxaabta mucaaradka ayd madaxdoodii u sareysay waxay u kala baxday gobollada saad la socotaan, nabadqabna way ku gaareen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in si farxad leh ay nagu dhammaato. Waxaan ogeysiinayaa taageerayaasha asxaabta mucaaradka ee awoodda badan inay ilaaliyaan nidaamka iyo nabadgelyada, inay ilaaliyaan habsami u socodka xafladda 18 May, inay u hoggaansamaan booliska iyo shuruucda dalka u yaalla. Calaamadaha waxaa ku sugan dhalinyar hagaysa oo dadka aan garan ahayn soo tusa goobta ay tahay Faganda Stadium. Wuxuu baanu halkan ka caddaynaynaa in ilaa hadda si habsamiya ay u socdaan kaarqaadashada oo laga helayo xarunta xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ee uu guddoomiyaha ka yahay Mawlid Kaysa Maxamed iyo xarunta gobolka xisbiga u cid. Wax dhibaato ma jirto. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa in 8:40 saacadood asxaabta mucaaradka ay u shaqeynayaan. Anigoo ku hadlaya afka guddida heer qaran ee qabanqaabada 18 May ee labada xisbi ee isbahaysiga u cid iyo Wadani, waxaanu ugu horreyn hambalyo u dirayaa dhammaan qaranka Soomaaliland, dadka ku nool dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay munaasabadda 18 May nabadgelyo ku dabaaldega, gaar ahaan mar labaad waxaan u hambalyeynayaa taageerayaasha labada xisbi qaran u cid iyo Wadani meel kastay joogaan gobollada. Ayakana waxaan leeyahay nabadgelyo iyo amni iyo xasilooni iyo bashbash iyo barwaaqe ku dabaaldega. Intaa waxaan raacinayaa waxa taageerayaasha gobolkan Maroodi Jeex, waxaanu ku qabanaynaa xafladii 18 May, xuska maalinta 18 May Maroodi Jeex habeenka 18 May habeenimadkeega ayaan ku qabanaynaa Star 4 baan ku qabanaynaa insha Allah. Iyagana waxaan ogeysiinaynaa inay ka soo qayb galaan haddii Ilaahay idhaahdo.
wixii kale ee ku daraya intaa wuxuu noqonayaa inaan taageerayaasha ugu baaqo in ay si amniga oo akhlaaqi ku jirto oo la ilaalinayo amniga akhlaaqdana la ilaalinayo iyo dhaqanka loo soo dabaaldego oo loo soo baxo oo isdhexyaaca laga ilaaliyo waxa kale oon intaa raacinayaa uun maanta waxa weeyaan idin may waa maalin qaran maadaama ay maalin qaran tahay waxay inoogu xusan tahay farxad iyo murugo labadaba maadaama ay maalin qaran tahay in lagu ciido oo lagu dabaaldego xuska maalinta qaranka nabadgelyo akhlaaqdana la ilaaliyo xamse xayid wararka laanta afka soomaaliga ee c b a t v hargeysa